xamaynteedu iyagu ay lahayn. Saad ogtihiin magaalada Garoowe waxaa lagu qabanayaa shir ee hay-adda Heritage ay waddo. Waa hay-ad Soomaaliyeed oo cilmi baaris ah oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyay sumcad weyn ka heshay Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo dhammaan adduunyada. Sannadkiiba mar qaban jirtay shir caalami ah oo looga hadlo arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan. Muddooyinkii ugu dambeeyana lagu qabanayay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa markii ugu horreysay shirkaas ay garteen howlwadeenadii hay-addaas inay ku qabtaan Garoowe oo u arkeen meel ku habboon in ay marti gelin karto dad 300 oo qof kor u dhaafay oo Soomaali ah oo degaano kala duwan ka kala yimid oo isugu jira madaxda sarsare ee dowladda federaalka ah, madaxda maamul goboleedyada, iyo wasiiro xildhibaanada labada aqal iyo dad kale oo fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoonyahan ah inay ku lafoguraan xaaladda murugsan ee Soomaaliya maanta ka jira sidii loogu heli lahaa xal waara. Arrintaas waxaa ka xumnahay in gacmo dad reer Puntland loo adeegsaday sidii dad Puntland sumcaddeeda u burburin lahaayeen oo maanta hanti dowladeed iyo hanti shacabba ay u geysteen dhaawacyo aan munaasab ahayn oo ku habboon. Marka waxaan u sheegayaa inta aanan go'aanka dowladdu ay ka qaadatay arrimaha kan oo lagu soo gambanayo aanan sheegin in ay dowladdu ay ogtahay dadka waxaa ka shaqeynaya, dadka iyo dadkaas waxaa ka shaqeynaya ee dadweynahana isbari doonto ee u sheegi doonto inay yihiin dad cadow ku ah magacooda, sumcadooda iyo sharafta u soo hoyanaysa Puntland iyo horumarka ay gaarayso iyo inay noqotay Garoowe meel laga baadi goobo xalka Soomaaliya sidii horeba u ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Puntland in ay ku mintidaan nabadgelyadooda, kala dambeyntooda, sumcadda degaanadooda ilaaliyaan. Qof yar iyo qof weynba waxaan ka codsanayaa in ay u istaagaan inay martidaas soo sharaftay ee degaankoodii ugu timid oo iyadu ka timid oo ku kalsoonaaday inay yimaadaan oo madaxda heerarka kala duwan ah ee isugu jiraan iyo murashaxiin xilka madaxweynenimada u tartama ee madaxweynayaal hore, wasiir ra-iisul wasaaraha hore, wasiirro hore iyo dad Soomaali intii macnaha iyo milgaha lahayd inay timaado. Dadka raba inay sharaftaas ka hor istaagaan, inay ka hortagaan oo ilaaliyaan ammaanka iyo kala dambeynta iyo sumcadda dalka. Intaas markaan uga baxo dhacdadii maanta dhacday, dabcan annagoo sii wadaynay wadahadalladaas iyo daraasadaas wixii ka soo baxay, waxaa noo soo baxday inaan shacabka iyo dadka danaha dadka haya ee ganacsatada ah, ee sarraflayaasha iyo bulshada inteeda kaleeto, ee cabashadii xaqiiqiga ahayd ee ka dhalatay kalsooni darrada arrinta dhalasay oo markii horena loo qaatay go'aan aan islahayn ha lagu xakameeyo burburka ku dhacaya shilinka Soomaaliya, laakiin si xun intii loo turjumay ee ka dhalatay kalsooni darro, inaan kalsooni darradaas wax ka qabano. Kalsooni darradaas waxay dowladdu go'aan ku qaadatay in lacagta dekedda lagu qaadi jiray 100% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta birita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqeyn jiray inay tahay dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xulooshii hore aan qaadanay oo ahaa in $1 wixii ka yar aanu lagu gadi jirin waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisa uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10 iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin elektroniga oo $10 iyo wixii ka sarreeya kii lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladdu ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go'aankii hore oo $1 ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb elektroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Horena ay u furtay shirkadda Golis, haddana ay maanta ay bilowday shirkadda Somtel. Annagu uga mahadcelineyna fahamkaas iyo adeegiddaas bulshada. Haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha iyo dadka u dhuun daloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisa hoos u sii dhaco inay qayb ka mid a tahay, iyadana waxaan qaadanay go'aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yiraahdo isku dirka lacagaha dadka. Marka waxaan rajaynayaa inay go'aanadaasi ay noqdaan kuwo dhaqangala oo bulshada Soomaaliyeedna ay u hoggaansamaan. Labada qodoba ugu muhiimsan waxa weeye in 100% dekedda lagu qaado, in $10 iyo wixii ka yar $10 wixii ka yar aan la isticmaali karin oo ah
ee elektroniga marka waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ee waxa jiri doona awaamir kale oo aan dadka ay khusayso fari doono ha ahaato shirkadaha ee isgaarsiinta arrimaha qaabilsan ha ahaato xawaaladaha ha ahaato dadka sarifleyaasha iyo dawladda qaybaheeda kale ato laakiin hadalkaan waxa weey waa hadalka caamka oo dadka ugu tala galnay dhaqangelintiisa ay soo u fulaayana iyo nooca jira guddi joogta ah oo la socda mar walba isbeddelka ku imaanaya arrimahaas waxaase uga baxaya hadalkayga in dadka ku dhex dhuumanaya dareenka dadka iyo cabashadooda dadkeenna waan uga mahadcelinaynaa inay cabtaan waa uga mahadcelinaynaa inay dareenkooda noo soo gudbiyaan waa uga mahadcelinaynaa dadka arrimahaas khuseeya inay dowladda la soo xiriiraan shirarkay ugu yaraan ka soo qayb galaan aaraadooda noo dhiibtaan taladooda ay nagu biiriyaan go'aankana aan ku qaadanno macluumaadka aan ururinay waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waxa annagu aan qaadanayna waa wax dantooda ku jirto oo sida aan u aragnay oo tala ku timid haddii wixii aan qaadanno ay tala ka soo noqoto ama aragti kale ka soo noqoto waxaan rajaynaynaa wadooyinka saxda inay dowladda u soo maraan sida haddaba dadka wanaagsan ee arrimahaas khuseeya ay ugu soo mareen waxaan rajaynaynaa dadka Puntland inta xun oo danaha kale ka shaqaynaysana inay iska qabtaan Puntland way dhaqaaqday hore u soconaysaa iyada oo udub dhexaad u ah dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo hanata guud ahaan dalka baddiisa iyo cirkiisa iyo hawadiisaba waa rajaynaynaa geedi socodka Soomaali meel kasta ay joogto ay ku jirto in ay dadka reer Puntland ay hormuudka noqdaan waana rajaynayaa dadka faraha badan ee u imaanaya ee ay soo dhoweynayaan inay si fiican u soo dhoweeyaan sidoo kalena ciddii ku soo dhex dhuumanaysa oo dana kale wadata oo ah dano kharibaya sumcadda iyo deganaanshaha